kulankan ay xalay ku wada yeesheen madaxweynaha dawladda Soomaaliya Xasan Sheekh iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Farool ee magaalada Nairobi kaasoo ka dhacay hoteelka uu magaalada Nairobi ka degan yahay madaxweyne Xasan Sheekh ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah afhayeenka madaxweynaha injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan injineer Yariisow ayaa TV-ga Universal qadka telefoonka uga warbixiyay waxyaabaha isla garteen labada mas'uul warbixin dheer ka siiyey shirarkii London iyo shirkii Japan oo u sheegeen caalamku ay aad ugu soo jeesteen Soomaaliya haddana loo baahan yahay in maaragtay regionska ama maamulada dalka ka jira iyo dowladdu inay isku xirmaan si guulahaas waaweyn ee dibadda laga soo gaaray ay u noqdaan kuwo mara dhala waxay ka wada hadleen muxuu ahaa madaxweyne Farool oo isagana warbixin kooban ka siiyey xaaladda Puntland doorashooyinka dhowaan la filayo inay dowladaha hoose ka qabsoomaan Puntland madaxweynaha jamhuuriyadda federaalkan aad iyo aad buu ugu hambalyeeyey madaxweyne Farool iyo sida ay Puntland ugu tallaabsanayso dimuqraadiyadda oo ah markii ugu horreysay in doorashooyin xor ah oo shacabka ah ay ka dhacaan oo dowladaha hoose ah marka waxay kaloo ka wada hadleen arrimaha amniga iyo sidii maaragtay looga xiriirka labada maaragtay federaalka dowladda dhexe iyo dowladda Puntland oo runtii ah cudurdhexaad u ah federaalka Soomaaliya in laga wada shaqeeyo arrimaha dhiman marka kulanka aad iyo aad buu u wanaagsan alxamdulilah runtii maya madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sharaxay shirkii IGAD iyo shirarkii caalamiga ahaa iyo shirkii uu la yeeshay Uhuru oo intaba la go'aamiyey in dowladdu ay shir u qabato dadka deegaankaas sidii loo dhisi lahaa maamulo ku meel gaara oo waafaqsan shuruucda dalka iyo dastuurka dowladduna ay daneynayso in inta aysan dhismin maaragtay dowladihii federaalka ama maaragtay maamul goboleedyadii federaalka in marka hore aasaaska loo dhiso dastuurkii la hagaajiyo shuruucdii xakami lahaa ama xiriirkii ka dhexeen lahaa dowladda dhexe iyo federaalada inay dhismaan intaas ka horna loo baahan yahay dowladdu inay maamulo ku meel gaara sii samayso oo dadkii shacabka iyo gaarsiiyo adeeg bulshada si hadhow loo helo shacabkii oo xor ah degmooyinkii oo wada maaragtay gacanta dowladda ku wada jira in markaa shacabkaas degmo walba ay doorato maamuladeeda iyada maaragtay u gaarka iyadoo dowladduna ay maaragtay hogaaminayso proceska marka runtii arrimahaas buu u sharaxay waxaa kale oo ay ka wada hadleen arrimaha burcadbadeeda oo runtii loo arkay in hadda caalamku ay aad iyo aad tallaabo badan uga qaadeen burcadbadeed in yaraatay laakiin labada madaxweyne waxay isla garteen in loo baahan yahay in laga sii shaqeeyo sidii ciidamadii badda loo dhisi lahaa sidii xeebaha Soomaaliya maaragtay ay Soomaalidii ay uga hortegi lahayd dadkan burcadbadeed marka arrimo badan bay ka hadleen waxaana oran karaa runtii waxay ahayd arrin loo baahnaa wuxuu kaloo madaxweyne Farool ballanqaaday inuu Muqdisho yimaado markuu fasax ka soo noqdo si ay maaragtay loo sii xoojiyo xiriirka iyo wadahadallada ugu dambeyntii madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tacsi u diray dadkii maanta ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maanta aad iyo aad uga xumaaday falka dagaalka ka soo cusboonaaday magaalada Kismaayo wuxuuna ugu baaqay dhammaan shacabka Soomaaliyeed in laga fogaado wax allaal wixii colaad iyo maaragtay keeni kara iyo wuxuuna ugu baaqay in nabad dib u heshiisiin iyo walaaltinimo ay tahay habka keliya ee Soomaaliya jira maaragtay ugu wada guuleysan karto wuxuu aad iyo aad tacsi u diray dhammaan dadka ku geeriyooday dagaalkaas wuxuuna uga baryay eheladoodii Soomaalida oo dhan inuu jannadeeda ka waraabiyo inta dhaawacana ilaahay maaragtay caafimaad degdega siiyo xamdi maxamed kadiye universal tv nairobi